مسؤولين أي كمدهين هانتي دورك هجود قرنك يوح اللبان عبد حكيم معلن أي جاري مجال ذا دوس مرابع عاصمة الدولت قبلتك قل مدوك السيدة وركان وكصدري وريها يجا عبد فتاح magalada dhusumarabi caasimada dowlad goboleedka galmudug ee ka socdaan hawlaha diyaar garowga doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ku soo qulqulayaan wufood kala duwan oo u imaanaya ka qaybgalka iyo gacan ka geysashada arrimahaasi mas'uuliyiin isugu jirta wasiirro xilli baana saraakiil ciidan maamulka caasimada iyo dadweynaha kala duwan ayaa garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee magaalada dhusumareeb maanta ku soo dhaweeyay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin musharax liban abdulhakeem macal ahmed iyo hanti dhowraha guud ee qaranka soomaaliya mudane maxamed maxamuud oo u yimid caasimada galmudug hawlaha doorashooyinka iyo la kulanka bulshada musharax liban abdulhakeem oo lagu xasuustay qaybta uu ku lahaa dib u heshiisiinta bulshada u matalo iyo kaalintii dhismaha maamul loo dhan yahay oo galmudug lato ayaa wafdigan hormuud uga noqday marxabeen iyo maamuus soo dhaweyn oo maalmahan diyaar garowgiisu ka socday magaalada dhusumareeb oo qabanqaabisan ay lahaayeen bulshada umatalaadooda ku joogay kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada galmudug odayaasha dhaqanka iyo maamulka caasimada oo garoonka ku sugayay wafdigaani ayaa salaan iyo soo dhaweyn kadib xildhibaanka uga mahadceliyay firfircoonida uu muujiyey muddadii 4 sano ahayd uu ku joogay matalaadooda isla markaana gacan ka geystay isu keenida dadka u matalo iyo beelaha kale ee galmudug ay kala dhaxeeyeen colaaduhu iyagoona ku amaanay galaangalkiisa siyaasadeed iyo doorarkii uu ku lahaa isbeddeladii siyaasadeed ee galmudug ugu dambeyn lagu yagleelay maamul loo dhan yahay oo madax uu ka noqday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor wafdiga uu loo soo gelbiyey gudaha magaalada dhusumareeb ayaa socdaal ku maray wadada halbowlaha u ah ee bartamaha magaalada dhusumareeb iyagoona ugu dambeyn tegay goobihii loo diyaariyey oo ay kula kulmi doonaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta galmudug oo ku hawlan arrimaha doorashooyinka عبد الفتاح محمد احمد الصومالي كيبل تي في دوسمراب